degmada Boon ee ka tirsan gobolkaasi Shalal waxa maanta ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha hore ee degmadaasi Boon mudane Maxamed Aadan Xuseen iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Shakariye Abiib Awadan. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay, isla mar ahaantaasna bulshada deegaankaasi ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen goobtii ay ka dhacaysay, waxaana xusid mudan in goobtaasi uusna joogay gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Shalal oo isagu xilka u kala wareejiyey. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo bulshada deegaankaasi ayaa munaasabadaasi goobjoog ahaa. Hadalla kala duwan ayaa madashaasi laga soo jeediyay, kuwaas oo u badnaa dardaaran iyo sagootiin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmadaasi Boon, waxaana uu ka warbixiyay wixii uu qabtay muddadii uu maayarka ka ahaa degmadaasi. Maanta xilka waxaan ku wareejinayaa raad la raaco oo dhisma ah oo wada ah Tom Blemkii magaalada, oo waxa weeyeen dugsiga hoose lixda aynu joogno labada galaas ee ka soo jeeda halkaa, waxqabadkii xisbiga kulmiye ayay ka mid tahay. Secondary iskuulka ama Sacad Secondary iskuul wuxuu ahaa hal galaas iyo ofiski, maantana shan galaas iyo ofiskii baa taagan. Deyrkiina waa inagii dhaga xadhignay. Maalintii xilka lay tirinayay wada geedeero dee in badan oo maanta reerka aan ka soo jeedo oo ka xumay oo lahayd xukuum maamulaya daf bay ahayd. May ahayn reer axmed, may ahayn Jibriil Yooris, may ahayn Abal Cafaan. Hadalka halkiisa loogu tagaa waxa weeye dadku waxay ku walaaloobaan oo ay hore ugu maraan waxa weeye waa wadajirka iyo gacmaysqabsashada iyo maskaxda wanaagsan oo laysku kaalmeeyo laysa siiyo. Boon waxa u dara iyadoo la baabi'iyo waxa qabyaalad la yidhaaho. Qabyaaladdu waa dumiye, waa dibuuride. Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Boon Shakariye Abiib Awadan ayaa isna waxa uga mahad celiyey gudoomiyihii hore muddadii uu xilka hayay iyo wixii uu qabtay, wuxuuna halkaas ka ballan qaaday inuu horumarin doono degmadaasi Boon ee ka tirsan gobolkaasi Shalal. Waxaynu ku ballamaynaa wax wada qabsi iyo iskaashi iyo inaynu wada guurno dhanka horumarka. Anna laygama filayo kumana kici doono kolley kala qaybsanaan, laakiin sidii aad awal bay taqaaneen arrimaha bulshada in badan baan ka soo shaqaynaynay. Waxaanu ku soo wadnay midnimo imakii aatanna haddii ilaahaydna waxay noqon doontaa un sidii awal ba aynu wada shaqaynaynay. Haddaba intii ay munaasabadaasi socotay ayaa halkaasi waa hadallo kala duwan ka soo jeediyey marti sharaftii goobjoog ahayd. Waxaan leenahay qoladii horena waxaa leenahay sannaduu kalkay kala wareegayaan sannadkii tegay haraatidiisa ilaahuna garamari ka cusubna hirdidiisa ilaahuna garamari baan leenahay. Qoladii horey ilaahay khayraydi siyaan idinku sagootinay meer loornahaan la idin mariyay ilaa idinkii. Qoladan cusubayna waxaan idin leenahay reebo sidii qolada hore ula shaqaysay ula shaqeeya. Qolada cusubey ku talagal sidii aad magaalada bilic ugu yeeli lahayd, waddadana bartaga u soo mari lahayd, u soo jiidan lahayd idinka oo wada jira oo isku duuban oo reebonkii horaa waxaan leenahay la ydinku yimaado. Maayirka soo socda ee Shakariye Abiib Awadan isagana waxaanu leenahay soo dhowow xilku waa wareegto, dee maayirkii hore wax la qabto iyo wax la taaban karo qabto biyuhu geliyay magaalada Boon. Markii Maxamed Khayre la soo magacaabay dhallinyarta Boon oo dhani dhammaanteed way wada garab istaageen, Maxamed Aadanna waana garab istaagnay. Waxaanu la qabannay welibana waddooyinkan la bannaynay, Shakariyena waan soo dhoweynaynaa, isagana waan la shaqaynaynaa. Isaga haddii ay ka yimaadaan wada shaqayn fiicani, dhallinyartu waa diyaar, mar walba diyaar bay u yihiin. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa maamulka wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa cashuur bixinta. Cashuurta oo la bixiyo oo lagu celiyo waxqabad ayay dawladdu wax ku noqotaa, degmadana wax ku noqotaa. Sidii baan isagii looga soo shaqeeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xilkuna hore loo yidhi waa meerto, ninka loo wareejinayo waa ina Abiib Awadan. Magacaanta haddaan qalday adaydii ma garanaya, raalli hala iga ahaado. Waxa weeyaan Abiib Awadan waa laba noobo ku dhashay, ayay kalahay waxa wax loo kala wareegayay.
subax weel ku daatay sina u baxmaada la yiri waa inankii dhiba ka wareegay inan kale loo wareejay sidii ninku sheegayay inaa beesha boombaa la yidhi wareegay boombaa la oran jiray ma boombaa biraha dhigtay ma boombaa sida yeeshay ma boombaa caynka yeeshay unbaa la oran jiray magacaantaga dambeeye mikunbaan ma maqlayna annagu gabagabadii wax xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul mudane cabdirashiid ducaale hande macaaneeye oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi salal waxaanu halkaasi ka soo jeediyay hadalladani reebona in aan ahay nin reebona weliba uga soo horreeyey iskoolkan aan joognaana layga qoray galaaskii koowaad maantana aan ahay barasaab ku-xigeenkii gobolka salal madaxda reebon waxaan u malaynayaa way soo socotaa in waa la isku daba xigaa dulqaadka ha la sameeyo waan isla joognaa aad iyo aad baad u mahadsantiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u jeceshihiin dadkiina reebon boonna waa meel taariikh leh in soomaalilandna taariikh ku leh soomaaliyana taariikh ku lahaan jirtay weligee taariikhdeedu ma dhammaanayso dadka reebon waxay aad iyo aad dadka ugu horreeyaan waa qabyaalad la'aanta qabyaalad la'aan baana lagu hormaraa in runtiina la xisaabtanka dowladda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne muuse biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdiraxmaan saylixiba boon waxay kaga taallaa kaalin weyn horumar badan iyo waxyaabo badan baa u soo socda si kastaba ha ahaatee maayarka cusub ee degmadaasi boon loo soo magacaabay mudane sakariya abibow aadan ayaa waxa laga warsugayaa bal inuu wax ka bedeli doono degmada boon nooxkeda dibiga caalamiga star degmada boon